السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوع لبات يا النوع صدح هذا كم ذكرناها أوه أمس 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 تلال بلولي أمس طب أنا يا أمس برنامج كوقت ونقص أمس تلال بلولي أمس خلاص خلاص يا أخي كهر مالين ديار انت موقال كان سيدان ايوا حالك مارينك كإنجليز يا فرانسيسك او اي اي قاديدكو اي taxnaanta ilaa dhowr kilomitir kumannaan gawaari xamuul ingiriiska laga leeyahay markuu faransiiska iyo tubaneeye waddan ay mamnuuceen duulimaadyada ingiriiska aadayo iyo wax walboo ka imaanaya ingiriiska in kastoo saacadihii lasoo dhaafay la khafiifiyey haddaba maxaa dhacay maxaa keenay arrinkan in la go-doomiyey ingiriiska ingiriiska waxaa ka dilaacay nooc cusuba koroonaha ka mid a ama haddaan si kale u dhigno in viruska koroonaha uu isu bedelay qaab cusub o in koroonihii aan naqaanay uu qaab kala noqday waxaa aad loo adeegsanaya markii laga hadlaya mowduucan eraygan ah mon dafr u gudubka xaalad kale in koroonihii uu marxalad kale u gudbay inuu bira qaaday murqana uu yeeshay uu noqday karoonihii aadan aqoonin mid ka duwan dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay ingiriiska wuxuu fahmi waayey sababta xaaladaha karoonaha ay kor ugu sii kacayaan inta badan waxaa la islahaa waa mawjad labaad oo karoonaha laakiin bishii aan soo dhaafnay waa bisha novembar bishii novembar koo y tobanaad أي حالة ظهر مال لا جارتي هيركي أوجس الرئيسي سببتنا وفهم واين. 18 مليون people في 3 million restrictions قال to today, العالم كإن كورونا وهو صدعة لكن وحيد دائما إن كورونا إنجليزكو وعرك سيجلايو دقيقة أن مقال كان بينه كورونا عصب. دادك او wuxuu gaaray soddon kun oo qof dalka ingiriiska keliya khubarada cudurada iyo daawooyinka ingiriiska ayaa dareemay in karoonaha uu aad ugu badan yahay meel gooni ah gaar ahaan koonfur beri ingiriiska in cadkan dadka uu karoonaha ku dhacayo uu aad uga badan yahay inuu ka badan yahay ingiriiska kale in dadka ku nool qayb ka mid a ingiriiska uu ku dhaco koroonaha ka badan inta kale sida caadiga ahayd waxaa la diiwaan gelin jiray boqolkii kun ee qofba in boqol qof uu ku dhaco boqol kun in uu ku dhaco boqol qof sida caadiga laakiin goobahan koonfurtan beriya ingiriiska afar meeloedo meel ayuu nambarkan kor u kacay arrinkanoo keentay in ay isweydiiyaan sababta keentay waxayna bilaabeen in ay baaraan d n e da karoonaha kadibna waxay ogaadeen in karoonihii la yaqaanay uu toddobi-iyo toban mar isbeddelay isla markiiba caalamku wuxuu bilaabay mamnuucidda wax walbo ka imaanaya ingiriiska waa alxamdu lilaah ingiriiska inuun ahay nidaam shuuciya sida shiinaho kale way qarin lahaayeen way qarin lahaayeen cid ogaan leyd maleh laakiin ingiriisku islamarkiiba way sheegeen arrinkaanaa jirto xaaladan ayaan haysatay dheheen arrinka wuxuu gaaray in b b c da ay faaf si isweydiin ah talow jasiiradda ingiriiska ma go-doomi doontaa axmed faahuuri ومن عجائب كورونا قدرته على تحويل بلد كان يوما ما امبراطوريه تحاصر العالم باسطولها حوله الى جزيره صغيره معزوله محاصره تكافح لادخال الغذاء الى اراضيها فالسلاله الجديده من الفيروس دفعت اكثر من اربعين دوله لتعليق رحلاتها الجويه من والى بريطانيا magac cusub ee noocaan waa sidaan hortannada ka muuqato labadan magac yani waxaad dhihi kartaa waa isla karoonihii laakiin isbedelay laba hooyo nuugay sii batay sii weynaaday habeenkii xilli fiican seexday kadibna murqa yeeshay waxaana imaanayso jahwareer ah talow tallaalkan cusub ee hadda loo helay covid sagaali tobankan waxma ka tari doonaa noocaan cusub ee koroonaha qabiiladan cusub ee karoonaha tallaalka la helay maalmo dhow ma lagu daaweyn karaa arinka argagaxageliya khubarada ayaa ah in noocan cusub uu toddobii toban mar isbedelay sidaan soo sheegnay taasoo ah in uuban noqon karo muddo yargudaeed fairus ka duwan koroonaha boqol kiiba boqol taasoo ah hadda iyo raadinta tallaalkii loogu hortegi lahaa inuu noqdo fairus kale koroonahanan shaqo ku lahayn kadibna tallaal loo raadiyay sidoo kale waqhtina ay qaadatoa xarunta magaceedu sidaan yahey hortannada ka muuqato ee koontaroosho cudurada yurub ayaa madaxa gacmaha ayagoo u saaran yihiin isweydiiyey siduu ku samaysmay noocaan cusub ee koroonaha ama siduu isu bedelay karoonihii la yaqaanay inuu sidaan noqdo jawaabaha isla gaareen waxaa ka mid ah waxay dheheen qof caadi ah dad qof caadi ah ayaa waxa ku dhacay kroonorrmuddo ayuu jirkiisa ku jiray qof awood ahan jirkiisa uu jilicsan yahay كدبنا فيروس كا انتي وكجري كجري قفكان أيون كان ايو نقضي مدك مددي او كجري قفكان قف كان اياو حون نقضي, أيوه نقضي وحيدة هن ما مايا مايا عقل قلما هان فكرتك لك هانا فكرتك لك هانين اما اسويدين تكالوا وحيليهين قف قف عادية ايا أيوه كردي حيوان نوعو هذا بري لح دوفار مهل سعداد ديگاك ايا أيوه وحكو دعي كارونا اما بني آدم كدبنا حيوانكي ايا أيوه قف كالكو سيردي laakiin intuu xayawaankan uu ku jiray koroonahan ayaa wuxuu noqday koroona ka duwankii hore wuu isbeddelay waxaa ku dhacay mutethonkaas nooc kale ayuu noqday fayrusaadku runtii waa caalam cajiib ah oo muujinaya tabardarrada bani aadamka wax aanan isha caadiga lagu arki karin in ay waxaasoo dhan samaynayaan intaasoo marna isbeddelayaan Meanwhile, in Britain, Prime Minister Boris Johnson will meet again with senior members of his cabinet today. They held an emergency meeting last night to deal with a new strain of coronavirus that's emerged in southern England. fayruskan cusub ee magaciisu sidaan yahay ilaa hadda wax weyn lagama yaqaan waxaana taallo saddex su'aalood oo u baahan in jawaab loo helo oo ah kow ma ka faafid badan yahay kii horey aan naqaanay caadiga ahaa ma ka khatarsan yahay dhinaca laynta dhimashada dadka uu ku dhaco koroona hannagii aan naqaanay tallaalkan cusub ee la helay wax ma ka tari doonaa saddexdaas su'aalood ayaa taallo waxaan maraynaa koroonihii aan naqaanay noo soo celiya koroona hannagii aawey sida qisa nin dukaan soo galay isagoo rabay in uu gato sigaar wuu cabbi jiray laakiin si uu ninka dukaanka joogo u xasuusiyey magaciisa ayaa wuxuu yidhi midka ay ku qorantay kansar baa laga qaadaa midka ay ku qorantaay kansar khatar ah laga qaadaa ee ay ku sawirantay qof beer eber ah xubno gurguran midka ay ku sawiran yihin isi asagoo le sigaarka aad cabi jirtay soo gado taasoo aa markaan leenahay karoono anigii aan naqaanay no soo celiya asagaan fahmi karnaa midda la xiriirto si deg dega ma ku faafayaa ha si deg dega ayuu u faafayaa laakiin ka khatar yaryahay koroonaha caadiga ah koonfur beri ingiriiska meesha uu ka bilowday waxay diiwaan geliyeen in dadka uu ku dhacay noocan cusub ee koroonaha eena intooda badan isbitaal aadin dhimashada ama saameynta uu qofka ku reebayna uuna ka duwanayn midka kale koroonaha caadiga uuna waxba ka duwanayn fairuska kuma eka koonfur beri ingiriiska keliya bal wuxuu dhex tamashlaynayaa ingiriiskao dhan bal ama xataa sidoo kale waddamo kalo eurobiyaana sida holland denmark iyo belgium ayuu dhex socdaa waddamada jarmalka faransiiska talyaaniga holland iyo waddamo kale yurubiyana ayaa mamnuucay ka imaanshaha go-amberg wax kastoo ingiriiska ka imaanayo aadayana waxay dhaheen stop halkiina naga jooga ilaa hadda wax ka badan afartan dowladood ayaa mamnuucay duullimaadyada ka imaanayo ingiriiska iyo kuwa aadaayaba sida uu sheegay boris johnson ra-iisul wasaaraha ingiriiska wuxuu leeyahay waxaan laalay sannadkan dhammaan ajendayaashii dabaaldegga عيد وثانية, وثانية؟, وثانية. إن انا صار هذا سؤال الكتاب ما أهان محاض وثاني ما إن أود بالدة كريستا مسك شان إلا بعطن كبش بيته وأنا ذي أود أصل كؤي عيد وثانية يعني دين أهل الكتاب عن شغل Okay, this is David who says we have friends who do not celebrate Christmas because they say December 25th is really a pagan holiday. While I agree that Jesus may not have been born on December 25th, he certainly was born as described in the Bible. How do I respond to them? Well, in a sense, tell them they're right. Uh, you see, the, the, the winter solstice a couple of days later was the shortest day of the year, and the pagans had something called Saturnalia. cid taqaana ma jirto oo biniaadam ah maalintii uu dhashay bishi uu dhashay goortii uu dhashay nebi ciise alyhisalaam allahu aclam cid taqaana malahan midda kale inta ayna masiixiyadu yurub gaarin waxaa ka jiray ciido watani ah oo halkaas looga dabaaldego haddaba ruuhbaanta kiniisada markay gaareen halkaas mana yaqaanaan maalinta dhabta u nabi ciise dhashay aleyhi salaam ma yaqaanaan hadaba waxay dhaheen aan iskala dabaaldegno kuwaan waaniyiintan aan iskala dabaaldegno wataniyiintan yacni dadkan aan diinta lahayn waana midda ilaa hadda loo dabaaldego ciid wathani ah maanta waxaan joognaa zaman aan maqlayno fanaaniin soomaaliyeed oo muslimiin ah in ay sanad walba markuu sii dhammaanayo aad maqasho hebel ama heblaayo ayaa new yerk wacdara ka dhigi doona hotel hebel ballanteennu waa hotel hebel oo meel walba aad ku aragto boostaraad internetka gaar ahaan fanaaniintaas waxaa la dhigi karaa waa dad yani ku nool caalam ka duwan dadka ay afkooda ku heesayaan سومال دو مسلمين او مانا دبال دگان يقانان بل عدة اف سومال دو تغانا كالد او شاكي سانواتي حقي جوغان ايه اد او قد الى شرطة فيروسات كأي ايو عذرات ادن نغفو مقال كان انت يكو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته